gudoomiyaha cusub ee degmada Buluburti ayaa waxa uu xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi, iyadoona goobta xil wareejintu ay ka dhacaysay uu ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Warbixintan waxaa magaalada Buluburti inooga soo diray wariyeena Muumin Biyo. Munaasabadda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee degmada Buluburti waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka degmada, gudoomiyihii hore ee degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Qaar ka mid ah marti sharafta oo munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhaweeyay maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, waxaana ay ugu baaqeen inay la yimaadaan isbeddel muuqda, waxna ka qabtaan khilaafka hareeray degmada. Xafiis la wareejiya u berda uma aha, horaa loo soo wareejin jiray, kuwii laga wareejiya afa fadhiya, kuwii wareejin jira afa fadhiya. Alxamdulilaahi, wuxuu ka mid yahay dadkaas wax wareejin jiray oo ninkaa loo ka mid yahay. Qaar lagu barwaaqoobay iyo qaar lagu dhibaatoodaba waa leeyihi. Waxaan rabnaa marka inaan gacnaha isqabsanno, aan la dhihin kaasay tahay, waxaan maqanna la goobo. Reer Hiiraanow, xindigaad haysataane horta xindigaa la garab istaago waa Cali Maxamed Caraale, ayadoo noognahay oo wasiire ay yimideen oo xildhibaano yimideen oo madaxweyne yimid ayaanan usu imaa waaynay, waxna la kala wareeji waay, waxna la sii kawaan laysla wada waay. Haddow maanta awooday inuu dowladnimadii ku shaqeeyo, wallaahi haddaanan garab istaagin ma shaqaynaayo. Runtii markii aad maqashid erayga nabad, hadii jeera qalbigaa waxa ku soo dhacayo erayga kulidkaa oo nabad darra ah. Waxaan la ognahay dhibaatada ay nabad darro ay leedahay, waayo aragnimo buuxdaan u leynahay, wax badanaa mataqaanaa nooga maqan nabad darrada. Waxaan rabnaa in gudoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cabdullaahi Duurow ayaa sheegay inuu si hufan wax ugu soo qabtay bulshada isagoona iska wareejiyay xilka. Maalin weyn waane, maalin qiimaheedu uu ka badan yahay kana fiican yahay in badan oo dhiman oo dhibaato loogu talagalo. Waa maalin ka fiican in badan oo dhibaato la soo dhaafine, waa maalin ka fiican. Kuna filan in badan oo khasaartay inaysan khasaarin, kuna filan in badan oo khasaari doonta. Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha cusub, ayaa isna u ballan qaaday bulshada inuu si cadaalada wax ugu qaban doono, sidoo kalena waxa uu sheegay in dadka wax tabanaya uu xalli doono. Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta ee degmada Buluburte maalinkii la aasaasay ilaa haddeerta ay taagantahay ee xilka qabta qaybtu raba ha qabteen. Walaal, waa mahadsan tahay intii aad soo qabatay, intii aad nagu soo isuntay, inaan sii wanaajinna ma ahane inaanan qayb dambe dib u dhacdaba aana ka shaqeyn. Talooyinkii ay soo jeediyeen waxaan idiin rajaynaa, haddii aad arki jirteen waxyaabo kala duwan intii aan soo baranay iyo intii adiga khibrad iyo waayo aragnimo noo haysiin, inay xafiiskaasi open yahay, taleefanna oona waxba tiri, laakiin open inuu xafiiskiina idiin noqdo, maamul wanaagna aan ka shaqeyno, qof walba oo degmada Buluburti joogana inuu cadaalad helo oo uu cadaalad ku noolaado, degmada kii u dhashay iyo kii ku dhashayba inuu u sinaado. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale oo xilka u kala wareejiyey labada gudoomiye ayaa bulshada degmada ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee xilka la wareegay. Xil wareejinta degmada Buluburte ee uu wareejinayo gudoomiyihii hore ee degmada Buluburte gacanteeda midiga taagan mudane Duurow, lagu wareejinayo gudoomiyaha cusub ee degmada Buluburte gacanteeda bidix taagan mudane Faysal. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada gudoomiyihii horena waxaan leeyahay nabadgelyo, meel wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan ku leenahay bye bye. Gudoomiyaha cusub waxaan ku leenahay soo dhawow, ku soo dhow degmadaadii. Waxaa ku taala shaqo badan, waad aragtay reer Buluburti sida kugu helan yihiin, waa lagu soo dhoweeyey degmadii waa timid. Wax badanna waa laga rajaynaa, anna waxaan ku jiraa dadka wax badan ka rajay. Muumin Maxamed Biyo, Samney Stefi, Buluburti. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo ii Dahab, casriyeynta hannaanka cusub ee xawiilaadda Dahabshiil,
haddaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.